waagad kulan kale ishaaq axmed xasan ayaan marti u nahay waa guddoomiyaha magaalada waaciye waxay u dhaxaysaa magaalada waaciye garowe iyo boosaaso waa magaalooyin ka mid a kuwa ugu qadiimsan goboladan puntland marka la arko ishaaq hogaamiye geeska afrika waddan ku yaalla ayaa lagu soo qabtaa ma doonayo inaan anigu idiin sheego isaga ha sheego ishaaq dadku maxay ku yidhaahdaan yaad u egtaa intaan dad baan shaaciin adigu aa ka mid tahay dad oo intaan facebook soo dhigin dad badan baa waxa ugu dhaheen cabi axmed bawo tahay anugu hadda smali u eg tahay waxaan idhahdaa isagaa iga eg ummadooda kale wasu eg tahay hadda hor maanta ugu horeysa baba waxa ugu fidiyan facebook jooga sinaba ayaan la yaaa waxa u eg tahay ninkaas haddana garwaan waxaa lagu yidhi waxa u egtahay ninkaa abubacda ayaa maalinaan soo dhaweyna qolo wafdi federaalka ah ayaa wasiirka maayadda cabdullaahi cabdiqaadir saciid caashe soo dhigay facebooka sawirkeeda sawirka cabi axmed haddii la soo dhigay dabeedna arrintii walaashaa baday dad badan adu ka mid tahay baan waxaan soo dhigay ilaahay hadda muxuu ahaayee arrintaas kulley waa arrin la muxuu ahaayee aada dadku way u leeyihiin ababa kusoog yihiin waxaa se u dareen maalintooda marka turjubo maraaya waa nin oday weyn oo da ah ii yeelay asagoo qurbo joog markuu ii yeelayna waxa ugu yidhi kaalay maganaysaa wiil waxyaamaha ku garanayo anaa ku garanaya wey waa yaalahay waxaa isaga garanaysaa weligana maal waxay adaa xasuurtii waa qosay waxaan laa ma ahaye ma ihi marka dadku waa isu ekaani karaa seen ofisa ka hadlay ayay ninkaas aniga ma ahaye ma aha laakiin waa soomaali laakiin aniga arrinta ugu yaaban waxay ahayd nin ayaa maalinla maalmaa dhex maalinmaalmaa kamid wuxuu soo diray wuxuu soo diray sawirka abi axmed aabeys uu soo diray weliba cabdiraaq atoosh uu facebook soo dhigay soo leh abi axmed waa muslim waa masaajid buu kaa imaam ninkii markuu iisoo diray meesha imanta ka garanaysa waxaan inu ninkanu aabahay buu eg yahay laakiin murada unbaan aabahay aan lahayn baan ku celiy markuu ninka sawirka isu diray marka xaqiiq markaan aabahay isu firiy aabeys markiisa wasu ekaan kara umada soomaliya soo jeeday laakiin markaas ninka wadda uu joogaa markuu sawirka iisoo diray oo waxaan ku yiri ninkan inuu aabahay uu egyahay laakiin aabahay xagga burada ku sumaka lakiin afka iyo sida kale ee usuegiy marka dadku wasu ekaan kara qole ninkaas waa maasanta ishaaq waa maasanta marka waxaan leedahay aniga keliya abii uma ekiya aabahay iyo aabihiisna isu ekaaya ma laga yaabaa in farac un meel ka jiro soomaali waa dad socota oo xagga aada waa wax dhici kara dadku waa dad socda ma haybsato ma tiriniyaho ani labadeena keliya isuma ekine aabayaashanadana way isu egyihiine bal aan ishaybsanno oo soomaalida iyo oromadana waxbaa la yidhaahdaa iyo dhiig hore iyo waxbaa ka dhexeeya marka ma raadisa adiga abii ama reerkiisa maade ma raadino anaan u raadin abiina maanta ogolaan maayo inuu yahay soomaali anana ogolaan maayo inaan oromo noqdo marka saasaan u raadino dad badan soomaaliya waa hadal cajiiba wuxuu yidhi guddoomiye isxaaq abiina ma ogolaanayo inaad soomaaliya ta la yidhaahdo ana ma ogolaanayo yidhi inaan oromo aan noqdo wahgaag isu ekaashihii xagga muuqaalka adigan qiray dad badanna dee way kugu shabahaan oon anigaba ka mid ahay bal muraayadaha ma iska yaraa bixin kartaa waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid a garka hataa sidaad u jarato oo abi ya isxaaqow ma isleedahay haddaad ethoobiya tagto ciidan badan baa salaam kuu saari lahaa kuu malayn lahaa ra-iisul wasaarihii magaalada ma watii kara khatar wey tahay marka waa laisleynayaa amaka waagor wa tegi jiray lakiin hadda ma watii karante oo in abi lagu qaldad ka baqi dilo lagu dilo laakiin dhanka kale de maadaama dad badan jecel ra-iisul wasaaraha ina ay jiraan marka laga soo tago colaadaha soo lagama yaaba inaad muuqaalkiisa wax badan ku faa'iido way dhici kadaa waa gartay isxaaq muuqaalka xagga aan kaga soo tagno dabeecada aad isleedahay waad isaga mid tihiin ra-iisul wasaaraha ethoobiya ma jiraa maxaa ka mid a waxaa ka mid a dee arrintaa marka xaqiiqa anigu soomaali baan ahay nin ilaah kusoon baan ahay nin ummaddiisa kusoon baan ahay nin naftiisa kusoon baan ahay dabeecadahaan isaga midna waxaa ka mid ah maanta waa ogtahay abii waan qashow sameeyey casmar uu ka degay soomaaliya uu ka degay nin geesnimaa ka samayn kara ma jiro sidaa u jecel yahay africa ama east africa inuu mudowdo ayaan waxa jecel soomaali iyo africaba inuu mudowdo
waliba anigu waxaan ahay raqiib dad badan oo yaqaan dabeyl ma yahi waxaan jeclahay maanta buldaan inay mid noqoto la hormaro su-aalna muxuu ahay mid hore marka wax weeye arrimahaas kale sabeel baan kanahay xaqiiq waa gartay guddoomiyaha magaalada waaciyaa tahay abi etoobiya oo dhan buu bedelay haddeerna geeska afrikau rabaa inuu bedelo inkastoo dhinaca kale siyaasadihiisa la dhaliyo adigu degmada waaciya inaad bedesho ma rabtaa waaciye ma degmaa mise waa tuulo marka maamulka puntland loo eego mise dowladii hore reewaciye ma ku yidhaahdaan adiga naga yaa tahay oromo badan baan ku arkoo dhulkan aad u marto oo laamigan iyagoo tahriibaya mara oromadaas magaaladaada ma soo maraan waaciye marka haddii ogaan lahayn abi kale inuu joogo waaciye waxay dhihi lahay bal biyo aan ka sii cabno abiga nagi ma jeceshin lagugu naanayso abi lagu dhaho mise isxaaqaay uba ma jecli isxaaqa ku kalsan isxaaq aad baad u mahadsantahay way anu naftaydu markii u horeysay sl dahay markaan arkeena waxa weye anoo asaamisho anugu soo degeyba qaab baan ku daabiyo qaab kuu mahadcelinaya waxba inagu faaiisto sanadka cusub iyo baarlamaanka cusub waxaweye waxaan leenahay hambalido sanadka cusub waxaan leenahay baarlamaanka cusub ee puntland oo dhalinyaro badan hambalido insha allahu isbedel kheyr qaba baan aad baad u mahadsantay gudoomiye aadna waan kaaga mahadcelinayaa sida farxadda lahdiin soo dhaweysa